saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay buu hoodle oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay buu hoodle ayaa waxay ka hadleen xaaladda amaanka ee deegaanka buu hoodle sidoo kale waxay ka hadleen jamhada dib u xoreynta gobolada Soor Sanaag iyo Cayn oo dhawaan looga dhawaaqay buu hoodle oo ay sheegeen inay ka soo horjeedaan jamhadaasi looga dhawaaqay buu hoodle waa sidii hadalkooda u dhigeen aan anigu ah gaashaan jaa Ismaaciil Haashi duulaha guutada boqoliyo soddonaad ee ciidanka qaranka Finland ee buu hoodle halka waxaan ku qabalsan jiraayid kasoo khuseeya deegaankan buu hoodle ku saabsan nabadgelyadiisa taasoo ay dad ka hurinayaan colaad oo ku baaqayaan jamhado waxaan caddaynaynaa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan buu hoodle uu taagan yahay inay sugaan ammaankiisa wax jamhad la yidhaahdana ayaan ka shaqaynayn wixii amni iyo gobolka wax ka qabadkiisa nabadgelyadiisa ku saabsan waxa weeye ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa taagan una taagan waxaan lagu weydiinayaa wax jamhad la yidhaahdo oo ka shaqaynaysa ma jirto waxaan leeyahay oo u sheegayaa cuqaasha deegaanka buu hoodle maanta buu hoodle dee colaad iyo xabadii dan uguma jirto waxaan leeyahay inay ka digtoonaadaan waxaana iskaga ogaadaan una daneeyaan deegaankooda iyo magaalada ay ku nool yihiin talaysan ognahay dhawaan gobolka waxaa lagaga dhawaaqay jamhad oo dib baa loo cusboonaysiiyey maamulkii SAC oo Soomaaliland horey dagaal la galay oo wax walba lay qabtay odayaashii wax galaasa kasoo qayb galay maxaad ku didantihiin maad la shaqaysaan oo gacan siisaan waa dadkiinii waa deegaankiinii dad wax qabanayaan maxaad gacan u siin wadeen waxaan kaga jawaabayaa kuwa maanta sheeganaya SAC horta SAC waa la garanayaa goorta ugu dambeysay inay shaqeyn cid walba waa ogtahay ma aha ujeedku SAC ma aha waa xorayn Soor iyo Sanaag iyo Cayn anigu waxaan u arkaa aan u aragnaa ka ciidan ahaanba in lagu soo duulay deegaanka la rabo in laga huriyo colaad asalaamu calaykum anigoo ah taliyaha Maxamed Maxamed Xayid taliyaha howlgelinta dabeetadeedu tahay saddex digle kabtan waxaan halkan u nimid oo shirkaya jiraayd yahay nabadgelyada nabadgelyada hadda buu walow waxaa ka jirtay nabadgelyo buuxda SCC taliyaha iga horreeya ba sheegay SCC waxay ahayd wax bari shaqayn jiray oo aan ahayn wax hadda la bilaabayo cusub waxaa ka dambeysay nabadgelyo SCC jabhad baa ahayd xabad bay bilowday nabadgelyo ka dambeysay haddana tan waxay wadaa waa nabadgelyo jirtay inay duuliso wixii ka dambeeyay nabadgelyo noqonayaan anagu waxaan sheegaynaa oo halkan u taaganna inaan marka hore cid kasta oo isku dayda inay deegaanka khalkhal ka abuurto aanan indhaha ka qarsanayn kana qaadayno talaabo cad anigoo ah Mawlid Taa Xasan ahna taliyaha guutada go'an dhaale ee ciidanka qaranka Soomaaliland guutada boqoliyo soddonaad sida dadka horeba sheegayay halkan waxaan u taaganahay anagoo ah ciidanka qaranka Soomaaliland nabadgelyo yaanu awal ka shaqaynaynay imikana ka shaqaynayna mar walba waa ku qasbanay nabadgelyada anagu ciddiisa diidda ummaduna yaa arkay islaamkuna yaa arkay anagoo dagaalma ka labanay wixii dhibaato dalka deegaanka iyo dhibaato kuwada waxaan sheegayaa deegaanka dhibaato lagu soo waday muddo soo socotay mujtamac uu arkay intaaba anagu meesha goobaha dadka ku shubin baqtiin anoo kala aragnay deegaankayaga badbaadin dhibaatadii ku dhacday hadda koor iyo culayskana taabtay inaan la dibo ugu soo kordhin Cali Cismaan Isfacal oo dhajar wararka iyo raadiyaha telefishka SBC buu hoole.